محاد كلا سعوطا دغدغاق سياسة ديدو عاوة كسعودة مقالة دي حرقيسي عاسمة دي سومالي لان محاي تاهي تلابادا اي قادي دونان صلاة ديين تاهي كو ابتر صدان حسبية دا معارض كاهي سومالي لان قدبادا سيه او حد او نسو غاري اي اي نكولو فقوري دونا واربحين تينن مقالة دي حرقيسي عاسمة دي سومالي لان اي عاوة وحا كسعودة دغدغاق سياسة ديدو اي ودان صلاة ديين تا ديگان كاهي كو ابتر صدان حسبية دا معارض كاهي sidoo kale waxa qayb ka ah salaadiyiin ay isku deegan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxana ay wax ka abaabulayaan talaabada ay maalinta berrita qaadi doonaan salaadiyiinta Soomaaliland qaar kamida siyaasiyiinta ay isku deeganka yihiin madaxweyne Biixi ayaa waqtigan haadirka la dhacsanayeen siyaasada ay xukuumadda Soomaaliland ku hoggaaminayso wadanka salaadiyintan iskaashanayaha ayaa waxa la filayaa maalinta berrita ah inay kulan saxaafadeed ku qabtaan magaalada Hargeysa kaasi oo ay kaga soo horjeesanayaan muddo kordhinta labada sanadood ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo sameeyay dhawaan waxana ay taageeri doonaan dhawaaqa ay ku cilciliyaan xisbiyada mucaaradku oo ah 13 Noofeembar in doorashada la qabto ama la helo heshiis mucaaradka iyo muxaafidka dhexmara oo la isku waafaqsan yahay salaadiyintan ayaa sida ilo xogogaali nagu soo simeen waxa ay maalinta berrita ah sheegi doonaan 13 Noofeembar hadii la gaadho oo aan heshiiska horeeya la gaarin in wadanka la sii wada joogi doonin oo ay wadada mari doonaan xisbiyada mucaaradku ay maraan sida oo kale waxa ay sii xoojin doonaan faragelintii ay mucaaradku ku hayeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay fariin u diri doonaan ciidamada ay isku deegaanka yihiin kuwaasi oo ay ku boorin doonaan 13 Noofeembar hadii la gaaro inay ka soo baxaan furimaha hore ee ay joogeen qodobka ugu dambeeya ay dhiirigelinayaan salaadiyinta berri qaban doona war saxaafadeedka ayaa waxa uu yahay sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen Soomaaliland inay labo madaxtooyo yeelan doonto salaadiyintan ayaa sida ilo xogogaali nagu soo simeen khilaafka doorashooyinka oo ay soo gebagabeeyeen golaha guurtida gaas ku sii shubi doona maalinta berrita ah haddii ay shirka jaraa'id qabtaan xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaa u sacab tumi doona warkaasina uu noqon doona mid ka farxiya xukuumadda Soomaaliland ayaa iyaduna il gaar ah ku haysa dhaqdhaqaaq ay ka wadaan magaalada Hargeysa madax dhaqameedkaasi wixii xog ah ka soo kordhay dhaqdhaqaaqa xisbiyada mucaaradka ah iyo salaadiyinta ay dabada ka riixayaan waxaanu markasta kugula wadaagi doonaa halkan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed